إن شاء الله كريم. بارك الله فيه بارك الله فيه بارك الله فيه بارك الله فيه. ومناسبة على مسار كسلطان كبش رير فرح روبلي بالوين ترير حج سليمان سلطان علي عبد الله محمد ديني مناسبة او اهيد ميت سهر سراء اهلو سو اغاسمي ايا وحا كسو قيب غلي انت بدن هجان كدقن كبلاها سوماليه سياسيين دلنيرو هوين اي ابوانو وحنا دمان توتسي اسكو ميد اه تاجيرو اي قرب استاق اوغو موجيان سلطان علي عبد الله او اي شاقين ان لوغا باهن يهي بوحين تا كالين تا اوغا ادن هرمرين تا بهاد دقن كسوماليه qaar kamid odayaasha dhaqanka iyo marti sharafteed kale ee kulanka ka soo qayb gashay ayaana ka jeediyay hadallo u badnaa taageero iyo garab istaag ay u muujinayeen suldaanka beesh reer farax roble suldaan cali abdullahi maxamed diini suldaan soo dhawow aadi aadan ku soo dhaweynayna waxaan kaaga la soo qayb galnay inaan kula ogaano inaad ciddii iyo reer faarax roble iyo Soomaaliyaba aad maanta xil u qaaday xilku ma taqaanaa ma ahan reer faarax roble kaliya qofku markuu dhaqan noqdo umadda Soomaaliyeed uu dhaqan u yahay talaabadaasu way waa ku sugaysaa wadadaas dheera ku sugaysaa inaad dhammaantoodna u cadli fushana waan kaa rajaynaynaa haddee wax kale kuuma heli karna waxaan ku leenahay waa ku taageernay وانا كا اقبلني على مسار كاغا ادي اذانا الهي كاغا برينا الهي انو كلا غرب غلو وحان ما انت سو دوينينا سلطان كا سوماليات ادو شلا هير فارح روبلا اي ما انت سلطان سوماليات واي وانا لهور كيري هدينا لهور كيرينا سوماليو قدبي سلطان علي عبد الله محمد سو دوو دقان كا سوماليات كو سو بيرتي والاقا سو هرهي waana lagu dambay doona waana lagu la joogi doona suldaan kareer faarax roble waa suldaan Soomaaliyeed raas kambuun ila lawi cade oo suldaan u yahay Soomaalo dhan suldaan u yahay waa soo dhaweeyna insha Allah taala madaxa korkiisoo naga saaran yahay suldaan aleen waxa ku leenahay wada dheer oo sugeeyso insha Allah taala ki dalkiisa وعن لأنهي سلطانك سلطان سوماليا دواي سلطان شخصية دواك سوابحي وحا ابن حرق قابن ويهي وحي قالو بيس ريف عرع روبلق قال اللي ويدين اللي يهي بيش هذا وحا ساقورتك سوابحي ادواي انت كلا سوماليا وين واي waxaan leenahay suldaan soo dhawaaw waa lagu sugaayay hol ba hadlaha ku taala waxaan soo dhaweynaynaa si xurmad iyo sharaf leh u soo dhaweynaynaa mudanaha odiga faarax roble suldaanka hadda ay doorteen anagana waan qaadnay insha Allah taala bidnaka Allah ku garab garo waxaad ku soo biirtay saxda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed holba ku taala adag Soomaali dhanbaad metelaysa garabka Allah galo hilka Allah kula qaado suldaano waxa lagu doortay suldaanim haris dhin suldaanana haya kursiga ku fadhiisanaayo ali soo khali khidmay ali khidma laga raar far arab la aday ku fadhiyan meesha ala masar kan suldaan ka ir farxad waxay noqotay ina ilaahay khair asno gudigo Soomaali midaysan asna tusu Soomaali oo walaalay oo halka kan khabiil hebel way kan khabiil hebel male u soo dhawow suldaan Soomaaliyeed ku soo dhawow dhamaan intaas oo Soomaaliya maanta baa ku calama saartay ayadaana ku dooratay hadii Allaah idmo oo ku calama saareysa marka suldaan Soomaaliyeed baa taa suldaan Rafaax Roble kaliya maahid aanu waan aaminsanahay inuu yahay suldaanka guud ee gobolada dhexe aan iguna soo dhawayaa hadda ka hor 2021 xilli aan kamid ahay gudigii Gorgataawiyo oo shirka ku qabtay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb runtii waxaan aaminsanahay suldaanku wax badan aan ka aqaanaa aniga waan inaad u sheeko jacayl xogta raadiyo dadka isku dhaqin karo ah nin diintuna ay ka muuqatay sunnada waxaan aaminsanahay suldaanku kaliya inuusan ahayn faarax roble uu yahay suldaan guud
وقدم بنتي سلطانك ومناسبة صاحرة أي أم هاد عليك سوقي بجلياشة وحاونا أشهق إن أسكودي دونا بيشة وسلطانك ويهي سيدو كلنا وقيبك قادن دونا هرمرين تردقنك الصوماليين وحن لا يهي هذه آدة دمه هاد سنتهين وحن رجينا يا بلوين تاني عن كل شيء انت هاس أنكو شغيني دو بنوضة إمانتي علي مسارين وحن لا يهي هذه آدة دمه هاد سنتهين أدي هذا ما سنتين وحن نكره شيئا يا إن هذا الله يدينك أتصداس كوم مكان يكوتشوا وحن إنك عود سنة يا إن هذا إلى شقيسان وقربه كمان تصدا هذا قشين وهذا تاجن تهين إن هذا نوقبه وحن الله يدي سنة يا إنه إلهي قرب كأنه قاله قلب جينا يسكتوا ساسا الله يدي سنة يا وحن لا يهاي een walaalayaal waxaan ilaahay ka rajaynayaa in aan noqdo mid soo celiya wixii Soomaaliyo faarax rooble ay ugu barteen ee ay hayd Soomaaliyo dad horeya haday hoggaan dhaqan tahay haday saraakiil dawladeed tahay haday culimo tahay mid soo celiya ee Soomaaliyo dhalisha ay naga dareemayso waxa la yiri fulay xanti samamooga dhalisha reefaar rooble aniga nafsadeeda aan ka dareemay ayagu way iska dareemeen Soomaaliya wixii yaqaan ay ka dareentay waxaan rajaynaya maanta caleemasaarka aad ii saarteen inaad Ilaahay in kaga dhigo meeshii leen ku yaqaanay iyo meel ka fiican Hassan Kaafi Haji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho